booliska waddanka turkiga ayaa xilxiray dad badan oo ay soomaali ku jiraan kuwaas oo isku dayay inay si sharci darro ah uga baxaan gudaha waddanka daliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha waddanka turkiga ayaa ka dhawaajiyay inay xabsiga dhigeen 276 qof oo ay soomaali ku jiraan sida wararka lagu helay markaba ay saarnaayeen dadkan oo ahaa kuwa xamuul ah ayaa ku soo xidhay xeebaha waddankaasi waxana sidoo kale gacanta lagu dhigay 8 qof oo ahaa kuwa wax tahriibiya xaaladda wararka waddankaasi ayaa baahisay in howlgalkan lagu soo qabtay muwaadiniin u socday maalmihii ugu dambeeyay waxana la sheegay inay ka soo kala jeedaan waddamada Syria, Iran, Afghanistan, Bangladesh iyo Soomaaliya inkastoo Turkigu soo dhaweyn qurux badan u sameeyay soo galaytiga waddankiisa ku soo qulqulaya oo u badnaa Syrian sanadihii u dambeeyay ayaa haddana wuxuu xoogga saarayay in aan si sharci darro ah waddankiisa looga bixin Turkigu waa marinka ugu weyn ee ay hadda isticmaalaan maalan dadka ka soo qulqulaya ama ka soo yaacaya wadamadooda si ay u gaaraan qaarada Yurub maadaama Turkigu xuduud la leeyahay waddanka Gariiga waa Hibaadan Ciise Saxan TV Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysaa dhammaan qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.